kulan haboon oo wanaagsan daawad yar ku soo dhawaada waruuxaanu carada Soomaalidu degtay iyo caalamka inteeda kale idin ka haynay inta warkani socdo hadii eebaha weyn raali ka noqdo waxaan la socodsiinayaa anigoo maxamed badri maxamed maxamed soomaaliya qodobada ugu dooroona warkeenana waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii xisbiga wadani ee dhowaan xabsiga loo tuxaabo oo xadhiggooda ka hadlay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada oo kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliska somaliland ee mayorka hargeysa guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil oo isna xabsiga loo taxaabay ciidamada dalka ciraaq oo toogasho ku dilay iyaguna 13 qof oo rayda 24 saacadood ee u dambeeyay waxaa baraha bulshada haystay soor madaxweyne Trump uu xiran yahay agabka jirdiska qodobadaas iyo qodobo kale intaynu faahfaahintooda u gelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa